magaalada hargeysana agaasimiyeyaasha telefishinada madax bannaan shir ay yeesheen waxay ku doorteen gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen waxaana kulankaasi oo ay kaga hadleen waxyaabaha gudidaasi ay ka shaqeyn doonto ka qayb galay sidoo kale gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland maxamuud cabdi jaamac xuuto warbixintaasi dhammaystirkeeda waxay noo haya maxamed yuusuf bakeele oo hargeysa ku sugan munaasabadan ayaa ahayd kulan ay isugu yimaadeen agaasimayaasha telefishinada madaxa bannaan ee ku hadla af soomaaliga kuwaasoo doortay hoggaanka urur cusub oo ay ku midoobayaan 10 TV oo kala ah Somali Channel, Star, Kalsan, Somali News, Royal, Bulsho, Universal, Somali Cable, SBC iyo Somaliland Space Channel hoggaanka ay doorteen masuuliyiinta TV-yadani ayaa kala ah Engineer Cali Faara Harbi mulkiilaha Bulsho TV oo loo doortay gudoomiyaha ururka gudoomiye ku xigeenna waxaa loo doortay أحمد محمد جامع أحمد سوفي أقاسمها صومالي شانل إنجينير محمد أو آدن أقاسمها كالسان تيفي أيها يساقن الله دورتي حقاياها أرور كميدو كتيفي يدن مدحة بنان سيدو كلنا أرور كاني وحي أفايانو دورتين حمسة بلبل أقاسمها تيفي غي ستار سيقال تيفي وكميدة تيفي تمن تيفي وكميدة تيفي ذا مدحة بنان كهول قلا قودهان ديقان دا صومالنا kuwa soo wararkii barnaamijyada ka tabiya kulanka sidoo kale waxa goob joog ka ahaa mahadcelinna gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solja Xuuto oo isagu kaalin firfircoon muddooyinkii ugu dambeeyay ka qayb qaadanayay horumarka saxafada Soomaaliland kulanka ujeedadiisu laba ujeedo ahayd in bal TV-yada ay iska xog wareystaan xaaladihii ugu dambeeyay dhinaca horumarkooda dhinaca siyaasadooda iyo bar in wixii ku soo kordhay dhibaatooyinka dhinaca aan noqoto dhawl ba warimaha bulshada dhinaca kalaba in iska wareystaan sidoo kale kulankan waxaanu Solja iska wareysanay barsadii Solja ay TV-yada madaxa banaan ee kowlka Soomaaliland gudeeda ay taageero weyn oo dhinaca dhaqaalaha dhinaca taladaba ay u siin lahayd Solja waxaanu ognahay ka mid tahay ururada waaweyn ee Soomaaliland ka jira dhinaca ururada bulshada ama saxaafadaba Xuuto iyo TV-das waxay iska wareysanayeen marxaladda dhabta ah ee imika TV-da ku sugan yihiin afkaar kala duwan ayaa la iska wareystay waxaan ku tilmaamay waa kulankii ugu horeeyay ee intaas oo TV ee hargeysku ku yimaadaan ee laga soo saaray go'aamo wax ku wala oo dhamaantood halkan agaasimayaasha wada taagan ugu horeeyo ee agaasimaha Somali Channel Axmed Suufi iyo agaasimaha Kalsan TV Maxamed Waadan Cabdi Shakuur agaasimaha Somali News iyo agaasimaha Somali Cable dowlad agaasimaha Royal TV Yahye iyo agaasimaha mamulkiilaha Bulsho TV Cali Xarbi iyo gudoomiyaha urka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solja Xuuto iyo Maxamed Caabi oo agaasimaha Universal TV Soomaaliland dhammaantood waxay ka midaysan yihiin inay soo wada saaraan war wada jira oo ah midowga TV-da madaxa bannaan ee Soomaaliland ka hawlgala sidii iskaashi fiican ay u yeelan lahaayeen dhinacyada xaaladooda wariyaashooda shaqaalahooda ay iska warhayn lahaayeen waxaanan isla soo qaadnay maanta in bal inta la gaadhayo in urur la dhiso hay-adaha warbaahinta Soomaaliya ay ku midaysan yihiin bal TV-yadu horta mid gaar ah u leeyihiin samaystaan saas oo kale jiraayduna runtii mid ay gaar u leeyihiin samaystaan loo guuro marka intu guud oo weyn oo ururada hay-adaha saxaafadda Soomaaliya ay wada leeyihiin runtii la sameeyo annaga Soljaan arintaas culays badan bay naga dejinaysa runtiina waxay u faa'iideynaysaa hay-adahaasi fursado fara badan oo runtii imika yaalaan oo arkayna Soljaan inay u baahan yihiin aad bay arrimaha socda u wanaagsan runtii waxaanan ugu baaqayaa dhammaan saxafiyiinta kale in wadada ay qaadeen maanta telefishinaduna iyaguna ay qaadaan runtii oo ay midoobaan Soljaahan anagu saxaafadda madaxa bannaan iyo dawladda waa matala saxafiyiinta waa matala oo Soomaaliland dehayda kaliya tan matashaan lahay institutionada maanta ilaa hadda anaga matala Maxamed Yuusuf Bakeele Somali Channel Hargeysa